عسكري أركيسين وعسكري كاميدا للي ردي قرن كجمهورية السومال لان كتب عي ملقاها هي ماموس اللوية يلي عيدا قرن لوطة براي مشهر يا كرامو يا شرف لها مانتنا دح هذا دعوية مقالة أبو هودل برتمه هذا سيد أركيسان ما ترتعد النحيسة ما ترتعد لها الضيسة حتى السروال كسروا وقاضيسة تشبلين كي إذا نمو ملقيه شخصيات هي ضمير كي ضد نمو انت بوالقك حي وحو يجي هني النرش النعي وحنو يجي هني نسكو الكامبيا يا قرن كيسي وكعاسي وحو يجي هني كقوم ماينا يا وضد خلدنا ومري وحو يجي هني النرش كرهي سلمر كان عندنا عهون وقال لي حضي وقول لي حضي ما ترتعد بريالي كرتاه مشاهر سين كرتا نولشي قروح دي يوانا قيوه هايستي وسو علين كرتا آن كاعهين مقع قرن قويل مدايرو قابن أيو كوغا دي اكسدا وحين تاكدن بيانا وكتورا قرن با قيمة له قرن با شرف له حمرتي دينا دي اكستي كوالت شوغي مشاهر ولاده أفريكان باي العالية إذا ماذا حسن قرقورتي كو اللي تشيلبك أه أيو مساريف ولاية إذا نوى يدينك عن هذه وعيد كويري قرن كياد قيمها كلها هيدين شرفت كلها هيدين كرامة كلها هيدين اسكي بربورية وعاس كل نقضة دابا تنسو غيظة هيدا دابا تاسا يدين دنبيسي لما انتود إذا ماذي قرن كان جمهورية السمال لانكو طبعي ee karaamada u yeelay ee ay magaca qaran qiimaha ku yeesheen ee ay mushaar ku lahaayeen ee garaam ku lahaayeen ee ubadkooda xanaana ku lahaayeen ee ay magac qaran ku hoonaayeen had adbaanin ka aqli batay isagu u il qabay inuu maalum hebel loogu yeero hebel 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 ayuu u il qabay وهم وغطا إلا مرن هبابي وكحنا وهذا اللي يرم مرنا مقع إسلامنا لو ذاك مرنا قرن كيا كمدا والله مرن هبابي أنه لشو قروح بدنيد لغا قاضي وهي بدي كرامة ورها لغا قاضي سوى دريس كيسي ته دريس كأركيسان وكي عيدا كقران كجمهورية السومال لان اوكو قرام يسنا انا كاس اكسوغو ولي دريسي كلا اللعضة وحتى هشاد اي استروال ويسكي قبل دلان لو يبن ايا نولشينا لنعسي او عرفتان وحا الله وحد لقول معنى ايو مر واحد مدى غفلة سواكف صدي او دو بدأ تنعي لي عرو دويك اللو ريقالي سنية مر واحد مدى من دورية ان لقدر قيي ودا بدا ترى اسئل كان بي ايو وهذا داب ايو وحنا موقتا ان كوي كو اديكتي اهلكا كو سي داين سنه ودا يعيه هريرها لغا داف دافيا ما موقتا عيرو عيدو ارحميسا او اورميسا حتى هادو قف عادي ايه مرارك قاربا واحد جلد دد مقرانيسا اينين ماندوريون تو كتر كتنبطو ee maxaa la yiraahdaa dabadeedana hadii ay ka dhigo ama tacalaba u timaado oo dabadeedana in badan aad suuqyada ku aragto de magaalo kasta inkastoo in la ururiyo ay ahayd haddana magaalo kasta wax laga yeynaad ku aragto dad inaan miskiixiyan u xanuusaday oo dawadooyinka wareegay dadku iska la qabsadeen laakiin kama suurtoodeen meel dad bini aadan ku nool yahay nin ciidan ah oo haybadii
ciidan sita oo bulshada saa u dhexmaraya oo istiwaalkii ka dhacayo oo hadduu doono maandooriye cabsan oo hadduu doono noloshii yacni la necsiiyey aan haddana cidi u arxamaynin oo odhanaynin war bal intay soo leexiyaan adliis istiwaalka sare ugu qaada, adliis meel fadhiisiya bal intay ama miyirkiisa ugu soo noqonayo ama nolosha la necsiiye u dhinac kale uga bedelayo yacni meel fadhiisiya may dhicin. waxaasoo dhan waxay u dhacayaan ciil iyo cadho iyo waxa ay ku sugan yihiin oo ay meel uga noqdaan garan la'yihiin. weli waxaa lagu hayaa harko, weli maalinba midbaa soo dusa oo ciidankiisii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dib uga soo noqda. qaarna halkaasi ka soo calacalayaan waxay leeyihiin war waxa haysaan wax naga siiya. kuwii ka haystana waa kuwii mikrofoonada sidee lahaa sannadii dheeraad baa ciidamadii ay geed hoosti ku jiraano masaarifna ayna qaadan. ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwa maxaabiista ah baa mushaarkooda u socdaa. waa karaamiyo sharaf, waa qarannimo qoys waxba ma wadi karo. qarankiinni baa laidinku diray, maanta waa idinkaa mid surwaalku ka dhacayo oo suuqa wareegaalisanaya, mid geed hoosti ka soo qaylinaya oo maxaa la yidhahdaa nafti hayso, mid ubadkiisa wuxuu siiyala ayaa ka koobaya. kuwii ku adeegtayna habeenba meel bay xaflad ku qabsanayaan, maalinba meel baa qaaran looga soo ururinaya. gacan maris dabeetana waxay soo helaana xaflad baa loogu qabanaya. ma oga kuwii ay dayaceen noloshoodii ka baabiyeen. yacni only thing waxaad moodaa keliya inay ku faraxsanaayeen gawaadhi dhinac yaacyaacda dad maxaa la yidhahdaa inaan meelay xaflad ku qabsadaan meelay yacni waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabay. qaar makhaayad farfadhiya oo shaah cabaya oo yidhi alla xornimadu fiicana magaada laascanad gudaheeda. waxaan isweydiiyey yaa haystay xornimaduna ay kaga dhigtay iyo gumaysigan ay ka baxeen muxuu ahaa? miyaan awalba khaydaha ka shaahi tirin? miyaan awalba kuraasta ku farfadhiisan tirin? waxaad muddaa kursigu inuu cusub yahay, kursi lagu fadhiista inuu cusub yahay, waxaad muddaa gaadhi la kaxaystaa inuu cusub yahay, waxaad muddaa in la qoslo oo la farxo oo laysu yimaada inay cusub tahay, waxaad muddaa makhaayad laga cashaynaya inuu cusub tahay. everything oo ay hadal hayaan xorhayaan alla xornimadu fiicana, alla xornimadu fiicana. anuu garan waaye warnimo iyo wax war badan baanan ahayn malaha. waxaan rabaa si serious inaan u ogaado war ummaddan gumaysi baa lagu hayay. yacni ereygaas wuu soo noqnoqonayaa, wuu soo noqnoqonayaa alla xornimada fiicana, alla xornimada fiicana unbaad arkaysaa hadduu gaari wato. because waxaan isiri xornimadaba wuxuu arkaa gaarigaa bilaa lambarka maxaa la yidhahdaa aan in hadduu doono bilaa breega, hadduu doono bilaa leerarka, in traffic joojinayaa jirin, in nidaam joojinayaa jirin, in dowladnimo uu ka amar qaadinaya jirin malaha. taasa xornimadii xornimada loo yaqaana. waayo marba waxaad gasaa mid gaari yar eryayo oo rigtaa ku hayo oo leh alla xornimadu fiicana. waxaad arkaysaa mid makhaayad ka cashaynaya. maxaa ugu dhow? waa makhaayad laga cashaynayo oo cunto laga cunayo ayuu odhanayaa alla xornimadu fiicana. qaar baa intay meelaha makhaayadaha hor fadhiistaan koob shaahays hordhiga oo markaas odhanayaa alla xornimadu fiicana. aanu garan waayay dadkan gumaysiga ilaa haydka ilaa heerkaasa ay ka cabanayaan. fahm waaye waa inaan daraasad ku sameeyaan rabaa laascaanooda lafteedana taga ma rabaa laascaanooda lafteeda inaan tago oo niba haddii wax iga qarsoonaayeen oo laydin gumaysan jiray oo xiniyaha laydinka saari jiray oo makhaayada inaa wax ka cuntaan laydin diidi jiray oo maasha makhaayada inaa ka shahdaan laydin diidi jiray oo gaadho quruxda inaad kaxaystaan laydin diidi jiray oo inaad magaalada dhex warwareegtaan laamiyada dhex warwareegtan lawadika laamigii umsaa mar ragga uusii raaciya mar ragga usoo raaciya xornimadu wanaagsan ah in laamigiina iska marmartaan laydin diidi jiray war waa laydinka gardarnaaya bal arrinkaasaan rabaa in wax kasoo ogaade magaalada laascaan lafteedan rabaa inaan tago haddii alla ka dhigo. waana tegaya. sababta aan u tegayana waxa weeye war nimankaa haddii ay waxaasi xaqiiq tahay alla xornimadu fiicanadaas hadday xaqiiq tahay wuuga u garaabaya. maxaan hadal shuu jirin oo ka raaligelinaya? waayo xornimadana fahmi ba waaye inamadii iyo hablihii iyo aroos baa la imanaya. waxaan dabeetana waxaan kasa xaflad aroos aba laysugu yimi alla xornimada fiicana. waxaan isii ma waxa lagu odhan jiray aroos ma dhigan kartaan? ma waxa lagu odhan jiray maxaa la yidhahdaa ma farxi kartaan? ma waxa lagu odhan jiray maxaa la yidhahdaa gaadhi qurux badan ma kaxaysan kartaan? ma waxa lagu odhan jiray hudheel isugu ma iman kartaan oo kama casho iyo xaflad isugu ma iman kartaan? yacni ilaa xad baan isweydiiyey.
sababtoo ah every single point ay soo qaadaan waxa ku jirta alla xornimada fiicana marka dadkan dadka gumaysan jiray ee ay 25 August ka xoroobeen inay wax ka soo ogaadaan ma rabaa insha Allah hadii la ka dhigo magaalada laas aanood aan tago intaas waa inta inanka askarigaana waxaan leeyahay halka uu joogo waa argu gurmada kuwii waalayo waa aragtaan maanta uu waalan yahay oo waheeda daabaya oo surwaalkii baa ka dhacay oo ama waa lagu soo kufsaday ama maxaa la yidhaahdaa inaan gudmaandooriya laga dhargiyay ama dee dar allahba u waashay markuu arkay in noloshiisii maxaa la yidhaahdaa la kala tuuray marka bal haloo gurmada baan leeyahay waa inaan islaama waa inaan reer somalilana waa inaan la marin habaabiye haloo gurmada horta inanka intaa taasaan kaga baxayaa waxaan ku darayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ilaa iyo maalinta ciidanka jamhuuriyadda somalilan uu kasoo guuray ee markii horena lagu lahaa kasoo rar hadday mucaarad tahay hadday qaar madax dhaqameed sheegto oo maxaa la yidhahdaa cadowga u shaqeeya tahay yacni madaxweyne ciidanka soo rar baa lahaa maalintu soo rarana waxa lagu yihi ciidanka tegisay waa kow ilaa iyo maalinta waxaa lagu lahaa maxaad ciidanka ugu tegi laada maxaad dagaal u qaadi laada madaxweynuhu habeyn iyo ciidan maxaa la yidhahdaa dib u dhisid iyo qalabayn iyo maxaa la yidhahdaa hadii ka dhigo casrigii hore ka casrisan maxaa la yidhahda hirgelintiisa ayuu ku mashquulsanaa markuu soo diyaariyeyna maanta hadalka ugu badan aan maqlayaa waxa weeye specially dadka baraha bulshada ku jira ee mucaaradku ku adeegto hadalka ugu badan aan ka maqlayaa waxa weeye madaxweynuhu dalkii buu difaacayaa cimri dherer buu ka deeyaya warbal dalkii lalahaa difaac warbal dalkii lalahaa maxaa la yidhahdaa maxaad uga aamustay warbal ciidankii lalahaa maxaad ugu tagtay ayaa maanta haddana lagu canaanaya waxa leelaya muxuu ciidanka ka doonay muxuu ciidanka u dagaal gelinaya muxuu xuduudaha usoo xidhaya muxuu tallaabo u qaadaya warnimayo isla yaaba dee isla yaaba waxani waa qaran intaasaa indhaha laydinka daawanayay oo cadowga u adeegayseen oo ciidankeena kala furfuraysen oo la shaqaynayseen oo jabinayseen war xishooda kooxaha mucaaradka isku sheegow kooxaha mucaaradka isku sheegow ee ciyaalada yarar baraha bulshada kusoo daystayow waar ummadda ka xishooda iyo qaranka